ardayda wax ka barata dugsiga sare Xajaade Secondary School ee magaalada Ceyrgaab ayaa xamaanta mudaharaad ballaaran ku tageen xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ee magaalada Ceyrgaab. Ardaydana oo ku qaylinaya hadalla ay ka mid yihiin Dooni Mayno ayaa kolka ay xarunta wasaaradda gaadheen waxay xoog ku jireen albaabka weyn ee xaruntaasi, halka qaarkoodna ay gidaarada uga daadanayeen goobta, waxayna gudaha u galeen xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Ceyrgaab, halkaasoo ay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag xafiiskiisa hortiisa ka joojiyeen qaar ka mid ah ciidanka booliisku. waxaana ardaydan oo weli bannaanka ka qaylinaya goobtaasi ugu yimid maamulahooda dugsiga sare Xaaji Aadan Master Cadami Jaamac Aadan iyo weliba guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ani Saalax Xaaji Xasan. waxaana goobtaasi ardaydu ka sheegeen waxa ay ka cabanayaan iyo sababta ku kalliftay mudaharaadkan ballaaran. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa saakna macalin cadami iskuulka uu ka soo xanaaqay, sababta uu ka soo xanaaqayna waxay ahayd maamul ku-xigeenka, maamul xumo uu dugsiga kula dhaqmayo maamul ku-xigeenkana. waxaan guddoomiyaha u sheegayaa inaanu iskuulka guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ani Saalax Xaaji Xasan iyo maamulaha dugsiga Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceyrgaab Cadami Jaamac Aadan oo iyaguna halkaas ardayda kula hadlayay iyagoo caddeeyay inaanay jirin cid laga bedelay ardaydan. waxaa hadalladooda kale ka mid ahaa waan sheegayaa iskuulka maamulaha iskuulku waa cadami, qolana wuu ahaa waan ahaanaya ku-xigeenka iyo wixii macalin xunba waxba ka qabanaya. iskuulka waa inaa berito maamulaha alaa ka ah guddoomiyihiina waa ka ah. dhinaca kalena mudaharaadkan oo ah mid aad u xoogan ayaa si weyn looga dareemay guud ahaanba magaalada Ceyrgaab. Cabdulaahi Xuseen Darwish, shabakada caalamiga oo dweyne News, magaalada Ceyrgaab.